بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن خيارتنا ملكستو أجوكتن دا وديال كسو دوادا برامج كامحا عصوب وادهان وكلادوغا براتين برتين برامج كاوحان كوي جدونا واركيو قدن بي دوني دا كوبا دا عاق تايدونا دوني دا عيالا هيدين سورورين دون تو عالم كامحا كدا عي سعدي لسو دافي كلما دي حالي تورا لغا عيارة دا ما يروبا ياني جدونا كوا مان تلا عيارة يا كاقبا من سيتيو عياري دون تا يونايتيد ريال مدريد الملوك يولي بحيطة horyaalka wadanka Italianiga kuwi xalay tolo kufay laba milan kuwa meel u socda maaha aa kufkufidoodii bay barihan u xiseen wax badan badan ku haya warkii ugu dambeeyay dunida kubada cagta EPL ka Chelsea oo la wada mucaaradayo waxay noqon doontaa digsigi labada dhinac ka gubtay kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena ayad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusubad aad nagu cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaan tiin ba like nagu dhiirigeliya dunida ciyaaruhu waxay idin goosineysaa in barteena facebook muqaalaxiisa badan aan soo gelino halka waxaan ka codsanaynaa in aad like nagu dhiirigelisaan oo aad follow tirahdaan in badan asxaabta kamid halka kama warqabaan ama kuma xirna facebook ana dunida ciyaaraha baa ku qoran halka tag daawada muqaalaban ku baahina waliba xitaa aad u xiiso badan aad u maasantihiin aanu ku bilownay kulamadii xalay to la ciyaaray Southampton iyo Norwich City Southampton laba gool waxa ay ku adkaatay horeelka la liigo kale ee Levante El Jabal saddex lagu xaqiyo Levante waa kacsanta Brian Hoffenheim iyo Stuttgart bay laba gool iyo gool kaga adkaatay waliba xitaa horeelka wadanka Talyaaniga nadii kubadda cagta ee Milan Janis dahabi ay iska qasaarisay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Milan iyagu ay ku feeno macnaa Inter Milan way ku feen AC Milan way ku ftay labadoodu fursado bay qasaariyeen Leo ayaa gool la liyay laakiin mayan awoodin in ay goolkaasi difaacaan 66 daqiiqo waa laga keenay gool iyo gool bay ku dhamaatay ciyaartoodu okay hadii sidaas ay tahay hadda yaa hoggaaminaya horyaalku horyaalka waxa hoggaaminaya nadii kubada cagta ma hoggaaminaysa nadii kubada cagta AC Milan kontoni todoba leedahay 27 ay kulan ciyaartay interna lixii labaatan kulan baa u baaqay kontoni shambeelada xalay toladay soo badin lahayd hoggaanka weelo wareegay la doosay cishan lahayd laakiin janis dahabiya laakiin hoggaanka horyaalka waxa la wareegi karaysa ma markaas la wareegi karaysa Napoli Napoli lafsadeedu kulan baa u baaqiyo lixii labaatan bay ciyaartayduna markii saacadaha soo danba ciyaari doonta iyaduna waan arki doonaayo nadii kubadda cagta Inter Milan lafsad dahabiga xalay tole everywhere baa lagu celiye macna farqigu wuxuu yahay mid halkii si ahaan doona waayo Milan deebar barabay gashay dhibic baa u soo saayday kuwana dhibic baa u soo saayday sidaas baa habeenkii xalay tole horyaalka wadankaasi Talyaaniga isagu ahaa habeenkii xalay tole yudana iyo waliba Milan ciyaartoodii waxa la arkay iyagoo boorar waaweyn lagu dhajiyay waliba xitaa shaashada de gronk waxa la soo dhajiyay peace le macnaha nabad waxa loo jeeday dagaalka Ukraine ka soconaya Ruushka halka ugu dulay ayaa ujeedku ahaa iyo waliba xitaa sida aysan u ogolayn marka leego kubada cagta ama xitaa Europe marka leego kubadoodu markii hore ma Europe waxa dhigi jirtay lama ogola siyaasad in la soo geliyo tusaale dagaalada hadda marka Falastiin ka socday waliba meelo kale dagaalada xitaa ma ogolay hadda laakiin UEFA yada taageersano marka waa wax walba la sameeyo lama ganaaxayo laacibinta kubada cagta marka waxa la leeyahay xalay tole meelo badan xitaa Stuttgart wada arkayseen oo kulamadii la ciyaaray intooda badanba xalay waxa la arkay in si weyn loo garbeystay xitaa marka lagu Pep Guardiola waxa laga weydiiyay ninkii Sanchez waxa uu isagu marka habeen kastaba siyaasad uga hadlayo waxa uu isagu yiri maxaad dareemi lahayd haddii wadankaad ku dhalatay iyo wadankaagiiba iyo halkaad ku dhalatay iyo qoyskaagii iyo saaxiibadaadii la weeraro haa wuxuu yiri marka dhimanayaan wuxuu yiri waxa uu dareemayo wax iska dabiici buu yiri Sanchez marka waa uu isagu ciil wuxuu u sameeyay qiil marka anigu ciil baahay buu yiri aad buu u murugaysan yahay Pep Guardiola ayaa waxa uu isagu ka hadlay Jurgen Klopp iyo weliba Liverpool haa wuxuu yiri anigu war wuxuu yiri horyaalka in lagu tartamo Liverpool lagu tartamo aniga aad baan ula dhacsanay buu yiri war kuwa ugu daran ee la dhacsan baan ahay buu leeyahay war waxaa la yiri toddobaad iyo koor adiga farqiga 12 dhibic baa ku heysay maantana waa u jeedaa Soomaaliga iska ku feysaayo dhigta waa lagu dhufanayaa horyaalkiina 3 dhibic buu yimid maxaad ka leedahay war wuxuu yiri marka la horta umurtu aniga xaqi aad bii cajibinaysa aad baan ugu faraxsanay buu yiri halkan inaan ku fadhiyo aniga waxaan isku day doonaa buu yiri kulamada inta dhiman inaan wada guuleysano laakiin waan ognahay buu yiri taa inay adag tahay waa wax adag buu yiri waan ognahay buu yiri labadeenuba in markaasi aan dirada saari karno horyaalka midba ku guuleysanaysa buu yiri laakiin haddana
hadii ay ku guuleysato guuldarooyinka mararka qaar waa aqbalayaa buu yiri anigu, sidaas daraad Liverpool hadii waanu hambalyeynaynaa. Sidoo kale wuxuu isagu sheegayaa in marka uu ku raaxaysanayo dariiqada marka labadu ay ku tartamayaan, laakiin wuxuu yidhi waxa iska dabiiciya mar walba in anigu aan aqbalo guuldarada, laakiin anigu wuxuu yidhi mar walba taa ma jecli, waxaan isku dayi doonaa buu yidhi anigu in sida ugu wanaagsan aan kaga faa'iidaysano waxay noqon doontaa drama buu isagu yidhi marka leego waxa dhici karta buu yidhi labadeennaba markaas inaan ku guuldaraysano Chelsea iyadoo horyaalkii ku guuleysato wax dhici karay buu leeyahay. Ha maxay tahay buu yiri, taa wax dhibaata kama taagna annaguna inaan ku guuldaraysano oo Liverpool ay ku guuldaraysto oo Chelsea ay soo kacdaba suuragal, maxay anaga waa luminaya, iyaga waa luminaya, iyaguna ay qaadaan waa suuragal buu yiri. Laakiin waa aqbalay buu yiri guuldarooyinku sidii hore awal guuldarradu madaxa ila xanuun jiri buu leeyahay, laakiin hadda waa aqbalayayo malaha wuxuu leeyahay adoo kuwaan sanadkan kuwa koob kala dhaafi kara mahayno, aad buu markaas uga cadhaysan yahay. Haddaba gabadhii markaasi uu dhalay Roman Abramovich waxa waaye odaygii aabaheed ahaa marka god bay ku rideysaa odayga ninka milkiilaha kooxda Chelsea, waxay isku fikradiin ama ku siyaasadii ninkii Putin ah, Putin ma gabado hadduu ka hor yimaado waxa waaye waa loo xiiraya, waa lagu xiirayaa maahane. Hadda gabadhii dibadugtiino gabadha gabar sahlan maahayno waxay soo qaadatay boor weyn isla markaana Russia wants a war with Ukraine ku qornayd, markaas meeshii Ruushka ku qornayd casaan inta saartay kor bay Putin kaga qortay marka leego, macnaha waxay taageersan tahay Ruushka ma raba dagaalka, bay leedahay odagii Putin ahaabaa raba dagaalka, odaga bay weeraraysaa macnaha. Aabaheedna waa nin markaas aad marka lagu tuhmo odaga inuu gacan saar la leeyahay, isla markaana gabadha warbaahintii reer Ingiriis iyo tii reer galbeedko dhanba waa la buunbuuninayayo. Waxaa leeyahay gabadhii Roman Abramovich waxay weeraraysaa Putin, macnaha odagii Putin abay farta ku fiiqaysaayo, weliba xitaa ogsoonow ninkan Ingiriiska ma soo geli karayo muddo dheer, ninkan waa loo diiday muddo, wuxuu dalbanayay fiisa maalgashi uu haystay laakiin waa loo diiday isagu heer koowaad, maadaama Ingiriiska 2018 ilaa hadda ma soo gelin. Nadii kubadda cagta Blues Chelsea xitaa kulamadeedu kuma daawan karay gudaha banaanka buu meelaha wareegay, maxaa yeelay Ingiriisku way diiday ninka inuu soo galo, Dubai waa joogay, meelo badan oo banaanka isagu ciyaartay iyo Champions League finalkiyo meelo badan oo sidaasi isagu waa uu tagaa. Marka Sofia gabadhii uu dhalay Roman Abramovich weerar adag bay ku qaadaysaa odagii Putin ha ninka gacan saarka la leh aabaheed. Nadii kubadda cagta Manchester United haddana xasuusataan xilereedka inta hadalka aan bilaabin oo aan ka hadlin warkan, waxaan idin iri xilereedka dambe hadii City ay ku fashilanto oo macnaha markii suuqa uu furnaa City hadday ku fashilanto Harry Kane waxa ugu horumari doonta xilereedka dambe Manchester United. Caadiyan waa sunnada kubadda cagta waay, caadiyan waa iska kubadda cagta marka la agoosiyo qaabka ay ku socoto. Waxaa lagu leeyahay hadda Manchester United waxay noqotay musharaxa koowaad ee Harry Kane kadib markii xilareedkii hore nadiga kubadda cagta ee Man City isku dayday laakiin ku fashilantay. Hadda City waxay diirada saari doontaa baa layidhi Erling Haaland. Wararkii ugu dambeeyay ee dunida kubadda cagta waxay sheegayaan ash-shayaatiin al-humr Manchester United inay noqotay nadiga ugu horeeya ee diirada saareysa wiilkan. Manchester City ayaa leeyahay wiilka Dortmund ka tirsan ee Erling Haaland ayay doonayaan iyagu inay la soo wareegaan samakan safkooda ay keenaan. Wax sahlan maaha baa layidhi wiilkan iyo waliba xitaa sida lagu dagaalamayo shabakada Bale ee waddanka Jarmalka laga leeyahay waxay leedahay wiilkan aad bay markaa isku dayi doontaa nadiga kubadda cagta ee Man City. Waa wiilka u dhashay waddankaasi Norway, Erling Haaland. Sidoo kale Daniel Levy ayaa u sheegay maamulka Man City, maamulka United 160 million oo ganiga sterlinka in lagu heli karayo ninka la yidhaahdo Harry Kane. Harry qiimaha baa lagu heli karayaa, qiimo ka yar lama doonayo baa layidhi. Pep Guardiola wuxuu doonayaa in marka uu helo in uu bixiyo Haaland si marka 64 million dollar lagu qaato ninkan, laakiin Barcelona iyo Real Madrid ayaa doonaya. Marka Cristiano isagu waa sanad baa u harsan, kooxdu waa ka tagayaayo sanadka u harsan, kaydka buu isaga dhamaysanayaa baa leeyahay inta badan xilereedka, maadaama odagu odagii hore uusan hayn, laakiin wuxuu leeyahay anigu ruuxa jeegaysan daadu waa iska nambaro ay wareerina buu leeyahay. Marka United baa ku horeysa baa leeyahay marka ay timaado Harry Kane wiilkaasi la wareegistiisa. Filippi Coutinho miyuu ka shalaynayaa xusuusnow documentary xiisa badan baa idinkaga soo wadaayo qisada burburka Filippi Coutinho iyadan insha allah. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo waliba xitaa naadiyo badan baa iyagu xitaa jiray markii uu imanayay Liverpool inay isku dayeen in la soo wareegaan, laakiin Liverpool baa qaadatay oo Inter kala soo wareegtay, wax kale bay ka dhigtay, kadibna Barcelona buu aaday. Hadda su'aashu waxay tahay miyuu ka shalaynayaa Barcelona isagu inuu aado wax kastan halka ay ku burburaan? Ninkan waxa uu isagu sheegay inuusan ka shalaynaynin Liverpool inuu ka tago oo ku biro Barcelona.
كام نو قرشي سيدان رمان نغني بوري لكن انا وحنو عياري بوري كحلي رادو برشلونة برشلونة كحلي رادو بانو عياري حدو وحو دمانيان انتا مقعاس ريال مدريد برشلونة مقعا والله دمانيا يغو قلب قلب اسكاها مكاسنا دي وقدم بي يا دانا مارك مقعا والله دمانيا واشاقي استي مركا مركا مقعاس مسهلا نبو انتا سوحي تاي قاعدة جمهيرين الليين وصوبت مركا سيوغ بدين كوحاكلي تاقير اهان يولي بحتا دقالها مركا لاغو انك سوك الدنيا دوك بدعاكتو السيب بدليسو haddaba sanado ama habu soo ku qaatay Bavaria kadib markii uu ku fashilmay nadii kubada cagta Belgrana kadibna hadda waxa uu isagu joogaa wadanka England Aston Villa uu isagu joogaa anigu aad baan ugu faraxsanahay England ku soo noqdo buu yiri waa aad baan u rajaynayay marka la Ingiriiska inaan ka ciyaaro fursad ba iitaan ku faraxsanahay buu leey sidoo kale uu isagu sheegaya in shaqadan adag ee marka jarad isagu la sameeyay sharaf inay iitaa buu yiri waqti waqtiyada kamid go'aan adag baan qaatay si Barcelona anigu ciyaaro si aan u xaqiijiyo riyadeeda weyn ogsoono ma jacuu leey si aan u xaqiijiyo riyadeeda weyn ee Barcelona laacib kasto dunida minna Barcelona ma kuriyo minna marka Real wuxuu waqtigaasi go'an baan qaatay anigu wuxuu yiri Liverpool cishqi wax badan oo jacayl saaxiib badan baan ku leeyahay laakiin kama shalaynayo buu yiri anigu aad baan ula cajabsan aniga jaraadi waxa uu qosameynayo buu yiri laakiin si kasto ay tahay Liverpoolna ka tago waan ku biiray kooxda kubada cagta ee marka Barcelona aniga kama shalaynayo buu leeyahay sidaas buu isagu kaga hadlayaa ninkii Christian Eriksen ahaa isbaag ayaa leeyahay oo dunida kubada cagta waxay soo dhaweyn doontaa ninkii Christian Eriksen ahaa Christian Eriksen mar kale buu isagu ciyaari doonaa todobaadkan nadii kubada cagta ee Brentford buu markaas isagu matali doonaa Ingiriiska buu ku soo noqon doonaa ninkan maalintii wadnaha laga qabtay ee 207 laga joogaa waa isagoo markaa wadankiisa matali koobka Euro ahaa oo dhulka ku dhacay waxa soo dhan waa ka dhareegsantiin sanadkii 2020kii hadaba macnaha horealkii koobkii la qabanayo laakiin sanadkan loo soo riixay marka la eego 2020kii waa la soo riixay hadda waxa leeyahay lix bil kadib ninka markii uu isagu ka maqnaa dunida kubada cagta ama ka badanba hadda waxa leeyahay nadii kubada cagta Brentford kulanka xisaabadan Newcastle Ford is dari doonaan sabtida ayaa markaa chance u heli doonaa maalin muhiim ah la tilmaamaya Eriksen iyo qoyskiisa tobraha kooxda kubadda cagta ee Brentford ninka Thomas Frank waxa uu isagu sheegay Christian Eriksen maalin weyn uu noqon doonto isla markaana garoonka cawska cagaaran buu isagu markaa gali doonaa waa maalin taariikhda ay qori doonto buu leeyahay kadib markii ninka muddo dheer isagu uusan ciyaarin kubadna uusan laadin marka ninka Janis buu isagu heli doonaa sida kelmaddu macna u leedahay waan arki doonaa markaasi hadaba ninkii Cristiano Ronaldo ahaa dadka dhaliilaya ee wax ka sheegaya ee da'diisa daba taagan buu isagu la hadlayaa wuxuu yiri waa wax adag war badan in aan idiraa wax adag buu yiri anigu naadigu Janis Spaceysa si aan markaas koob ugu guuleysto buu yiri dabcan xulkeygana sidoo kale waan ogaa buu yiri sanadaba iga harsan marka leego laakiin 4 ilaa 5 sano ayaa iga dhimay buu yiri 5 ilaa 4 aniga iga dhimay buu leeyahay waan arki doonaa buu yiri wax dhici doona marka leego sanada marka leego buu yiri sanad waa iska number buu leeyahay sidoo kale wuxuu isagu sheegayaa mar walba uu isagu weynaado khibradiisu inay sii kordhayso wuxuu yiri ninkan eedaha mar walba la ii jeedinayo ani waxaan u arkaa da'da buu number inay iska tahay uma baahni buu yiri anigu inaan dadka u cadeeyo nambaradeedaba waramay buu yiri anigu rikooradeyda ayaa la hadlaya dadkaas ani lama hadlayo sababtaas sidaas daraadda anigu wuxuu yiri uma baahni inaan dadka wax badan u sheegsheego oo dadka nambaradeedaba la hadlay buu yiri wuxuu yiri sababta waan ku faraxsanahay mustawiga buu yiri welina gool waa dhalinayaa kooxduna waa caawinayaa wuxuu yiri xulkeygan waa caawinaya Manchester United sababta baan u doonayaa buu yiri inaan anigu la sii joogo wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan dagaalka Ukraine iyo waliba Rashka waxa uu isagu sheegayaa in marka dunidan ay u baahan tahay nabad bartiisa Instagram-ka boqolaal dheer isagu soo dhigay wuxuu yiri caalamkan wuxuu u baahan yahay nabad caruurteenu waxay u baahan tahay nabad buu yiri sidaas daraadda ha loo dukado sidii nabad loo heli lahaa dunida nabad bay u baahan tahay sidaas buu isagu kaga hadlay Cristiano Ronaldo. Thomas Tuchel wuxuu isagu ka baqayaa kulanka Liverpool ay la ciyaari doonaan saameyn inay ku yeelato dagaalka Ruushka iyo waliba Ukraine. Waayo iyada waxaa iska leh Chelsea nin Ruushiyana. Markuu wuxuu leeyahay dee taageerayaashu inay nagaga soo horjeestaan dagaalka Ruushka iyo waliba Ukraine ayaanba ka baqaynaa buu leeyahay. Maadaama ninka milkiilaha la xiriirinayo Chelsea taa waa ka baqaynaayo odagii Putin ha. Markuu wuxuu leeyahay aad baan uga baqaynaa booliskan waxay isu diyaarinayaan baa la yiri inay ka hortagaan wax kasto halis u keeni karaya marka la eego Chelsea iyo taageerayaashoodu maadaama markaasi Carabao Cup-ka uu adag yahay maalmada Axada marka odagii Putin ah hatta Chelsea waa saameynaya baa leeyahay laabinta Hoffenheim iyo Stuttgart
inta iyagu markaa isu tageen ay isdhex galeen ayay markaa boor sare u qaateen iyagoo markaa garab istaag u sameynaya Ukraine halka xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub uu kansalay heshiis 66 milyan ah oo shirkadii markaas Ruushka ee diyaaradaha uu isagu kaliya waa shirkadii markaas energy-ga Ruushka gaalawtii diyaaradaha Manchester United ayaa heshiiskeedii kansasho Yurub cadaadis bay sii saaraysa reer Raashiya markaasi hadaba Niki Frank Lampard aha wuxuu soo bandhigay fariin inuu ka helay ninka caanka ee Pep Guardiola kadib markii xilka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea laga ceyriyay ama markaas uu ku yiri war kursiga wad ku soo noqon doontaa ama wad ku soo noqon doontaa maalin uu buulayayo gees iska dhig buulay adigu aa markaa wuxuu yiri aniga ixtiraam badan baan u hayaa ninka caaw bay fooda isdari doonaan sida galwadu macal uu leeyahay wax badan baa la sugayaa caaw wana arki doonaa Thomas Tuchel ayaa la tilmaamay isagu inuu yiri ma noqon doonto buu yiri mid markaasi ha cisqiga saameyn oo caatifi ma noqon doono marka aan kala xulan doono buulay Mendy iyo waliba Kiba Arise Balaga macnaha midka waa jecelshahay xulo midkana waa nacabtay ka tag aniga isma dhii doono buu yiri Kiba waa mudan yahay buu yiri ciyaar weyn oo final isagu inuu ciyaaro aa buu leeyahay Kiba galab galab meesha Liverpool ba markaasi la ciyaarayo fooda dhaaf arigoor hadii la gaaro soo gal hadhow hadii ka bax lagu yiraahdo ka bax marka masalano Thomas Tuchel wala arki doona markaasi cid uu soo xulan doono hadaba nadii kubadda cagta ee iyadu markaa wasam waxay qiratay in Luis Diaz ay doonaysay laakiin Liverpool ay u dhibaatooto xulay anaga ninkii markaasi ahaa David Moyes walaa wareegila laacibkan maxaan la wareegaade waxa ilaahay abaarnaa markaa ilaahay ugu inkaar buulay macnaa Liverpool baa ay wareerisay oo iga dul qaaday maxaan sameynaa buulay macnaha David Moyes waa doonay Diaz laakiin Jurgen Klopp iyo Liverpool baa afduubtay ma kuwaas wax laga qaban karee buulay dinkii Kai Havertz ahaa wuxuu isagu jirkiisa ku sameeyay shaabad inta uu soo sawiray shaabadii markaasi ahayd shaabad aan oo leeqano Batman ay isla markaana inta uu soo qaatay ayuu bartiisa Instagram ka soo riyay hadana waa la xumaatay markii dambe waa tirtirayo isaga iyo waliba hadda asxaab badan baa ku maadeystay waxa kamid ahaa ninkii Rudiger ahaa iyo rag kale wariya waxa ay samayeen balil cunigu uu ka dheer ma samba ahayd ma waa tirtiray markii dambe inta xanaaqay uu isagu tirtirayo marka waxa leeyahay naadiga kubadda cagta Tottenham lafsadeedu ma sii haysan karayso ninkii Antonio Conte waa diri doontaa markaasi kooxa badan baa difaac ugu jira haddaba ninkii markaasi ahaa Juan Laporta madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu isagu ka hadlay umuro dhowr oo quseeya horumarka naadiga Xavi ayuu amaanay sidoo kale Sport waxay tilmaamaysaa inuu ka hadlay horumarka naadiga markaasi ku tiigsanayso iyo dhanka suuqa wuxuu yiri mar wax laga weydiiyey Haaland ila wareegistiisa anagu wuxuu yiri dadaal baan sameynay suuqa haddana waxaan isku day doonaa sida ugu wanaagsan inaan uga shaqeyno kooxdu de si raalli ka tahay ugu wanaagsan baan ka shaqeyn doonaa buu leeyahay haddana wax wanaagsan baan soo qabanay waan sii wadi doonaa macnaha heshiiska Haaland waan wadeynaa buu leeyahay kulamada xiisa badan baa maanta la ciyaari doonaa waxaa ka mid ah nadii kubadda cagta Manchester City iyo waliba Everton kulan xiisa badan buu noqon doonaa mana saalna waxa leeyahay nadii kubadda cagta Everton waxaa u soo noqon doonaa Abdalla Doucoure Garay iyo rag kale kooxda kubadda cagta Everton way sanad kulamadii ugu dambeeyay sidoo kale waxaa leeyahay Pep Guardiola Jack Grealish iyo Gabriel Jesus ayuu isagu heli doonaa safkiisa ay xoojin doonaan baa leeyahay waan arki doonaa Man United lafsadeed waxaa leeyahay iyaduna waxay u diyaar garoobaysaayo waxaa la tilmaamaya Cavani iyo waliba McTominay ayay rajeynayaan laakiin kulankii ugu dambeeyay Atletico way maqnaayeen labaduba Cavani waa dhaawacan laakiin McTominay waxaan u sii lafsadiisa hadii uu caafimaad noqdana ama caafimaad qabo waa ka soo qayb geli doonaa caawa kulamo xiisa badan imisa ayaa la kala ciyaari doonaa maanta Leeds iyo waliba Spurs iyadaa lagu bilaabi doonaa waa saddexda qadar sidoo daqiiqo kulanka hala daawado Conte budbudkiisa waa la daawanay waan arki doonaa sidoo kale ku darso Man United sideeda markaasi maaha Man United waa lixda maqribnimo sideeda waa kooxda kubadda cagta Everton iyo Man City kuna xiisa badan muu noqon doonaa nadii kubadda cagta Real Madrid isla waqtigaas bay soo geli doontaayo Rayo Vallecano bay la ciyaari doonaan nadii kubadda cagta Juventus waa sideedii qadar shan daqiiqo kulamadaas baa ugu waaweyn isla markaana maanta la ciyaari doonaa gudaha barnaamijka maxaa subaanaga intaa tan kulmadan barnaamijka madlamaysaa.